xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo Puntland ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxay kaga qayb galeen kulan ciyaareed dhexmaray laba naadi oo heerka koowaad ee Puntland ka tirsan. Daawud Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho. Kulankan xiisaha badan ee dhexmaray labada naadi ee ka dhisan Puntland kuwaas oo kala Qardho Club iyo Garowe Club ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Karkaar kan degmada Qardho mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed ee shacabada u fara badan kuwaas oo u soo daawashay tagay ciyaarta labada naadi taas oo qayb ka ah diyaar garowga naadiyada ay ugu jiraan ciyaaraha horyaalada Puntland ee dhawaan la qaban doono. Mas'uuliyiinta oo si wanaagsan la dhacsana daawashada ciyaarta ayaa la hadlay warbaahinta waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin ciyaartan galabta ee magaalada Qardho ku dhaxmareysa labada naadi ee ka wada dhisan Garowe iyo Qardho. Runtii waxa galabta ku ciyaaraya magaalada Qardho iyo magaalada Garowe ee labada tiim oo kala ah Qardho team iyo Garowe team ee oo matalaya labada caasimado saan sheeynino ee runtu waxay caan ku tahay laba qaybood waxa weey waa waxa weeyaan waa waxbarashada iyo banooniga waxaan jeeneynaa waxa resource ka weyn ee Qardho ay leedahay waxa weeyaan waa waxbarashada iyo kubada cagta waxaan rajaynaynaa iyadana inay heerkii lagu yaqiinay ka soo baxdo marka maanta farxad bay noo tahay barnaamijkan ka soo qayb galay asoo wasaarad ahaan in la dhiirigeliyo sportiga in la horumariyo waxaana farxadno ah maanta inuu bilowday leegi waxaana rajaynayaa in maaragtay maanta gaalka cayn ay ka socoto halkana ka socota waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkaasi noqdo mid lagu guuleysto tanihi laga lahaa iyo ujeedadii laga lahaana laga gaaro furitaanka ciyaarta ee labada tiim halkay ku ciyaaraya Garowe City iyo Qardho Football Club oo soo bandhigay xaqiiqdii ciyaar xiiso leh qiimo leh waxaan rajaynayaa insha Allahu sagaalka naadi oo laga hirgeliyay Puntland inay noqdaan kuwo Puntland wax u tara insha Allahu ka bacdina qaranka Soomaaliyeed u ciyaara insha Allah soo hoyana magaci Soomaalinimada soo celiya mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed gudoomiyaha ku xigeenka ayaa sidoo kale saxaafadda la hadlay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta uu bilow yahay ciyaarihii tijaabada lagu qaban lahaa gobolada Puntland waa tii la soo xushay sagaal kooxood matali doonta insha Allah Puntland kana tirsan ama hoostagaba hadii aad leedmo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxaa farxad noo ah inaan maanta goobjoog ka noqono ciyaarta ka dhacaysa magaalada ee Qardho ee isagoo hor yimaadeen Qardho City iyo Garowe City runtii xiriirka kubadda cagta xiriir Soomaaliya kubadda cagta wuxuu u diyaar yahay ama uu horey u ballan qaaday insha Allah sanadka 2016 inuu noqdo sanadkii loogu talagalay in la gaarsiiyo Soomaaliya cirif ilaa cirif ciyaaraha Football Federationka runtii waa arrin aad u macquul ah oo wanaagsan waxaana jecelnahay inaan ka dhabeyno fakarkii ama taladii aan awal soo gudbinay ciyaartan ma ahan ciyaar lagu kala qaadan doono dhibco waxay noqon doontaa ciyaar tijaab ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hindisihiisa afartan sano hadda sanadkan lagu jiro 2016ka bilowgiisa ayaa wuxuu qaatay go'aan ah in la ballaariyo lana baahiyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya mar hadda mas'uulka nahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa khasab ah oo waajib ah in qof kasta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Soomaaliya in ay helaan fursadda iyo horumarka kubadda cagta in la gaarsiiyo waxaa ka warqabtaan saxaafadiina in bishii hadda sanadkan aan ku jirnay bishii sii labaad ee Febraayo in magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe lagu qabtay seminaaro kala duwan oo ahaa dhinaca maamulka kubadda cagta dhinaca macallimiinta iyo dhinaca garsoorkaba taasoo micnaheedu ahaa dadka in aqoonta laga dhiso ciyaarta oo ku soo ilaatay 3-2 guusha ku raacday kooxda ka socotay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa inoo suuragashay inaan ciyaartoyda dareenkooda wax ka weydiino kabtanka kooxda Garowe City iyo weeraryahanka kooxda Qardho ayaana dareenkooda sidaan u cabiray waxaan
ciyaartu waxa weeye si wanaagsan buu ku dhacday wixii Ilaahay qoray baa meesha qoraalka ka dhacay waa dadaalkayga runta ah waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inoo yimaado waa ciyaar hadda ma goortaana aadna waa guulkeena insha Allah shacabkayga meelaha qaar waxa u sheegayna waxa weeye markasta guuleysanayna insha Allah ciyaarahan oo ah kuwa lagu tijaabinayo tayada kooxaha iyo walba ciyaaryahanada ee ka qaybgalkooda horyaalka Puntland ee Soomaaliya ayaa ah kuwa ka socda guud ahaan Puntland waxaana la filayaa in dhawaan la soo gabagabeeyo loona gudbo ciyaaraha horyaalada kubadda cagta Puntland Daawud Maxamed Xasan TV ga caalamiga SBC magaalada Qardho